amanihin puntland federalisiga qaadatay waa isku xakamaysan maamul dhisan oo maantii si sahal aan lagu faragelin karin oo wixii la doono aan laga yeelin waayo shabaab ama nin muqdisho jooga oo power grabbing ama hunguri siyaasadeed oo extraordinary qaba ama qabaayil kale xitaa naftooda nimanka la yidhaahdo hawiya deegaanka muqdisho saldhigga u yahay siyaasadooda waxay ahayd jaantaa rogan wax jaantaa rogan oo barakana ma yeeshaan mara mira dhalaan na waxay tahay marka wixii iska nationalismka ahay oo wixii maxamed siyaad barre oo soomaali ha noolaatay degdegtii ma shaqaynaysa hadda federalismka ilaa xadda waxba kasoo noqday inkastoo ilaa xad ka fiican yahay kuwa kaleeto somaliland intooda ma shaqaynayso horta waqtigii waxaan la review garay lahay waaba tahayba laakiin kasoo gudub haashi wuxuu yidhi markay jabta moogtaa nina shafkii uga fadhiisataa nina loog uga fadhiisataa war dhibaatada waddan ka jirta meeshii u xoog badan tahay waa deegaanada hawiya degan waa lala degan yahay laakiin haddana waxay leedahay majority aa jirta dominant kalaana jira qabiil dhaqaale ahaan siyaasad ahaan iyo tiro ahaan inta kale si oon uga madax fiiqana jira mas-uuliyad dheeraadaan laga rabaa inay saaraan for example laga bilaabo gaalkacyo kuna tagta all the way ii sheegeen kismaayo meelaha qaarkoodna boqolkiiba sagaashan hawiyu baradhamanit uu ku yahay meelaha qaarkoodna over 60% uu ku yahay deef muqdishona waa degan yahay oo kabitaalka waddanka ah dowladii dhexana gacmihiisa ku dumiyey oo kasoo qabo maalinta xamar maxamed siyaad laga saaray hargeysa ciidanka xooga dalka soomaaliyeed joogay baladweyne uu joogay gaalka meesha jallaqsi uu joogay everywhere uu joogay dowladnimadii ayagaa dumiyey ilaa haddana meesha dhibaatadu ka bixilaada ayaga waa soomaalidu marka federaalay qaadatay federaalku wax kale ma ahan war nin walba wax guudo naga dhexe ha jiraan waxa kuu gaarkaana adiguna xaliso kadib adigu waxaaga xalisan yihin soomaali meeshaga halaysu keeno ani waxaan qaba waxaan advocate gareyna waxay tahay maalinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhintay xukunku waa laysku qabsaday waxaa isku qabsaday muhaajiriin iyo ii sheega ansaartii ii sheega madiina loogu tagay nimanka madiina waxay dhihin xukunka annaga rabna kuwa kalena annaga rabnay dhaheen ilaa markii dambe la yidhaahdo carab ma yeelayso ama islaamnimadu ma shaqaynayso haddii qofka nebi maxamed bedelaya quraysh uu soo noqon specifica loogu sheegay qofka today soomaaliya badbaadinaayo hadduusan hawiya noqon soomaaliya ma hagaagayso this is what I believe because hadda farmaajo kale cabdullahi yuusuf oo kale taa yimid un ha wareejiyaan laakiin crisis ka dhacay soo ma shabaabaa jooga anigu waxaan qabaa hawiye marada si kale ugu buntado soomaalinimo yes waa shaqayn doonta anugu qabiil si gooni uguma garayna laakiin waxaan qabaa qof bini aadan aniga kasoo qabo muqukuri maxaasi bulabardi baladweyne kasoo jeeda nin majeerteen ama nin isaal intuu soo duulo meeshaas wax kama qaban karo nin gada ka yimid meeshaas waxba kama qaban karo dadka hiiraan degan oo ama hirshabeena degan oo xooggoodii xoolahooda go-aan siyaasi qaada wax ka qaban kara magaalada muqdisho dadka xoolahooda yaallo oo siyaasadooda taallo oo ii sheegeen maxaan ku dhahaa yani power baseka u tahay dadkaasaa wax ka qaban kara kadib waa marka la kelingaro shabaab la xoreeyo dhaqan xumadan iyo siyaasad xumadan iyo fawdan laga saara soomaali laisu keeni karaa aniga sida aan qabo waxay tahay wixii hargeysa hagaajiya bisaa soomaaliya hagaaji kara in godan oo biibaya iyo fahdi farmaajo iska socda iyo annada kaleeto diasbaraha mara wiifinayo soomaaliya ha noolaata dhaha iyo aniga waxaas ma aaminsana kiley aniga deegaankayga ma tegi karo inaan iska xoreeyo aniga ninka madaxtooyada galaya oo hawiya hadduusan maan ku hayna dhulka hawiya inuu xoreeyana soomaalina ma xoreyn karo waxbana kama qaban karo ninka soomaaliyada meesha yimaadana soomaaliya ha noolaatu leeyahay waxa oo maki meesha la yidhahdo madiina ka dhacaaya ama makaal mukhrama ka dhacaya ama maalinka kasoobo ka dhacaaya oo qaraxa waxa ku dhacaya ani waxa u baahna ciidanka dagaalka galaya ninka xabadda ku dhacday nin dareema yaa dhintay hebel hebelkii hebel dhasha ama hebelkii ina hebel ah haa nin u dareema u baahana dagaalka in la galo laakin today farmaaji haddii maanta oo dhan oo berina lagu dhinto yuu ka naxa haddii beladeyna boqol qof u dhinto yuu ka naxa because it doesn't know anything fahd wuxuu ka naxaya male waxay ka naxaya lama arki because war qof da waxaa loo baahan yahay xukunka inuu ahay jirkiisa dadku ku yaallo oo dareen u leh oo waxaanu gubayso oo waxaan aan privilege titleka keliya aan ka rabin oo waxaan mas-uuliyad inay tahay dareensan hawiyahan doqonka fiil hawiyahan doqonka maali ilaahi keen inuu soo aroro lama rabe inuu siyaasad ka shaqeya loo baahan yahay hadda maanta today nin gabyahay actual qabiilka soo hawiyaha dareenkiisu mase ka dhigay waana sii darashalay 180 intaas socdaa hawiya hale waxba iskuma ogolo maalinta ayaga isdilayaan xoolo iyo xoogay isku bixinayaan maalinta dad kale ay ka shaqeynaya maya dalka ha loo turo siyaasad ha loo turo inta ha la yeelo ha la warwareejiyo kuma dhacaan war qof asaga markuu isdilaayeen aan waxba isku reebanayn markii la dulmana aan dulmay ka hor istaagi karin haddii hadda xukunka loo dhiiban naftoodana sidii uu isaga daba wareejinayo its unfortunate aniga waxaan qabaa war heada today
farmaajo Soomaaliya ha loo dhaafo meeshu kal dhaca kal dhacee waa qaba. Haddaan loo dhaafayn hala farsaare declare war, nin dagaal declare gareyna dagaal kale looga jawaaba, inaad tugtugtid ma war sharci darre nin raba inuu kugu haysto kaana xoog badnayn kuguna adeegayn shaqada iyo jagada waxbana aan ku qabanayn, maxaa ka dhowranaysaa? Hawiya anig waxaan qabaa ama dalkaan haysaga tago ama dadka kale deegaanada u hagaagsada hagaagsa. Hadda fiiri Saciidane xamar uu joogay, haddii doorasho la galayo farmaajo wuxuu ka qaadi kara lamaarko, axmed wuxuu ka qaadi kara lamaarko. Principally mabaadiida federalismka iyo mabaadiida doorashada oo integrityga doorashada u taagnaayeen, qabiil gooni u helinaya lamaarko, wax ayaga hadda haddii la fasaxa kasoo gaaray nimanka oo lagu fadhiyo oo Johar lagu kufsanayo, ayagoo xitaa xoog lagu dhameyn oo Beledweyne lagu kufsanayo oo dhuusamareen lagu kufsanayo oo xamar lagu kufsanayo oo ayaga qoorta laisku gelinayo oo wareersan oo madaxweynayaashoodii la garaacayo ayaga waay warhadeed haddaada sharaf ku noolaan kari almihi ugu xukalo ogolow adiga isma ogoleed inaad xukuntid dadkii kaloo meesha yimaada inuu ku xukumo ogolo almiin kii kaloo yimaada kuuma turaaye markiiba wuxuu aaminsan yahay wax kalaa maskaxdiisa ku jira. Aniga waxaan aaminsanahay hawiye hadduusan isxukumi karin waxaan faraha ka qaada, waxaan faraha ka qaada. Bal meeshan Soomaaliya waa qabiil mana laga leexi karo. Dowladnimada markii halaawda casibida lagu hagaajiya waana ka baxa. Cabdiraxmed idinka soo dhow. Puntland federalism qaadatay waa isku xakamaysa, maamul dhisan oo maanta si sahal aan lagu faragelin karin oo wixii la doono aan laga yeelin waayo. Shabaab ama nin Muqdisho jooga oo power grabbing ama hunguri siyaasadeed oo extraordinary qaba ama qabaayil kale xitaa naftooda, nimanka la yidhaahdo hawiya deegaanka Muqdisho saldhig u yahay siyaasadooda waxay ahayd jaantaa rogan, wax jaantaa rogana barakana ma yeeshaan mara mira dhalaan. Naa waxay tahay marka wixii iska nationalismka ahay oo wixii maxamed siyaad barre oo Soomaaliya ha noolaatay degdegtii mashaqaynaysa hadda federalismka ilaa hadda waxba kasoo noqday, inkastoo ilaa xad ka fiican yahay kuwa kaleeto Soomaaliland intakooda ma shaqaynayso. Horta waqtigii waxaan la review garay lahay waaba tahayba, laakiin kasoo gudub Haashim wuxuu yiri markay jabta moogtaa nina shafkii uga fadhiisataa nina loog uga fadhiisataa war dhibaatada waddanka ka jirta meesha u xoog badan tahay waa deegaanada hawiya degan waa lala degan yahay, laakiin haddana waxay leedahay majority aa jirta dominant kalaana jira qabiil dhaqaale ahaan siyaasad ahaan iyo tir ahaan inta kale si uun uga madax fiiqana jira mas-uuliyad dheeraadaan laga rabaa inay saaraan. For example laga bilaabo Gaalkacyo kuna tagta all the way ii sheegeen Kismaayo meelaha qaarkoodna boqolkiiba 90 hawiyu predominant uu ku yahay, meelaha qaarkoodna over 60% uu ku yahay. Deef Muqdishona waa degan yahay oo kabitaalka waddanka ah, dowladii dhexana gacmihiisa ku dumiyey oo kasoo qaba maalinta xamar maxamed siyaad laga saaray Hargeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogay, Beledweyne uu joogay, Gaalka meesha la Jalaqsi uu joogay, Afar uu joogay, dowladnimadii ayagaa dumiyey. Ilaa haddana meesha dhibaatadu ka bixilaada ayaga waa Soomaalidu marka federaal ay qaadatay. Federaalku wax kale ma ahan war nin walba wax guudo naga dhexe ha jiraan waxa kuu gaarkaana adiguna xaliso, kadib adigu waxaaga xalisan yihiin Soomaali meeshaaga halaysu keeno. Aniga waxaan qaba waxaan advocate gareyna waxay tahay maalinta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhintay xukunku waa la isku qabsaday, waxaa isku qabsaday muhaajiriin iyo isheega ansaartii isheega Madiina loogu tagay. Nimanka Madiina waxay dhihin xukunku annaga rabna, kuwa kalena annaga rabnay dhaheen, ilaa markii daba la yiraahdo carab ma yeelayso ama islaamnimadu ma shaqaynayso haddii qofka Nabi Maxamed dilay Quraysh uu soo noqon. Specifica loogu sheegay qofka today Soomaaliya badbaadinaya hadduusan hawiyo noqon Soomaaliya ma hagaagayso. This is what I believe because hadda farmaajo kale Cabdullaahi Yuusuf oo kale taa yimidi un ha wareejiyaan, laakiin crisis ka dhacay Sooma shabaabaa jooga. Aniga waxaan qabaa hawiye marada si kale u guntado Soomaalinimo yes waa shaqayn doonta anu qabiil si gooni uguma garanayna, laakiin waxaan qabaa qof bin aadan aniga kasoo qabo muquri maxaas iyo buulo bardi Beledweyne kasoo jeeda nin majeerteen ama nin isaal intuu soo duulo meeshaas wax kama qaban karo, nin gada ka yimid meeshaas xoolka ma qaban karo, dadka Hiiraan degan oo ama Hirshabeelle degan oo xooggoodii xoolahooda go'aan siyaasi qaada wax ka qaban kara, magaalada Muqdisho dadka xoolahooda yaallo oo siyaasadoodu taallo oo ii sheegeen maxaan ku dhahaa yani power base-ka u tahay dadkaasa wax ka qaban kara. Kadib marka la kala galo shabaab la xoreeyo dhaqan xumadan iyo siyaasad xumadan iyo fawdan laga saara Soomaali la isu keeni kara, aniga sida aan qabo waxay tahay wixii Hargeysa hagaajiyay bisa Soomaali hagaaji kara. In godan oo biibaayo iyo fahdi farmaajo iska socda iyo annada kaleeto diasbaraha mara wiifinayo Soomaali ha noolaata dhaha iyo aniga waxaas ma aaminsana today aniga deegaankayga ma tii karo inaan iska xoreeyo aniga
ninka madaxtooyada galaya oo hawiya hadduu samaan ku hayna dhulka hawiya inuu xoreeyana soomaalina ma xoreyn karo, waxbana kama qaban karo. ninka soomaaliyeeda meesha yimaadana soomaaliya ha noolaatuu leeyahay waxa oo maki meesha la yihahdo madiina ka dhacaya ama makaal mukhara ka dhacaya ama maalinka soomba ka dhacaya oo qaraxa waxa ku dhacaya. ani waxa u baahna ciidanka dagaalka galaya ninka xabadda ku dhacday nin dareema ayaa dhintay hebel, hebelkii hebel dhashaa ama hebelkii in hebel ahaa nin u dareema u baahnaa dagaalka in la galo. laakiin today farmaajo haddii maanta o dhan oo berina lagu dhinto miyuu ka naxa? haddii beledeyna boqol qof u dhinto yuu ka naxa? because does it know anything? fahd wuxuu ka naxay male waxay ka naxay la maarki because war qof da waxaa loo baahan yahay xukunka inuu aa jirkiisa dadku ku yaallo oo dareen u leh oo waxaanu gubayso oo waxaan aan brefilege titleka keliya aan ka rabin oo waxaan mas-uuliyad inay tahay dareensan awyahan doqonka fiili awyahan doqonka maali ilaahi keen inuu soo aroro lama rabe inuu siyaasad ka shaqaa loo baahan yahay. hadda maanta today nin gabyaaye actual qabiilka soo hawiya dareenkiisu meesa ka dhigay waana sii dara shalay boqol iyo sideetan intaasoo codaa hawiya helay waxba iskuma ogola. maalinta ayaga isdilayaan xoolo iyo xoogay isku bixinayaan maalinta dad kale ka shaqeynaya maya dalka ha loo turo siyaasad ha loo turo inta hala yeelo hala warwareejiyo kuma dhacaan. war qof asaga markuu isdilaayana aan waxba isku reebanayn markii la dulmana aan dulmay ka hor istaagi karin haddii hadda xukunka loo dhiiban naftoodana sidii oo isaga dab u wareejinayo it's unfortunate. aniga waxaan qabaa warheedda today farmaajo soomaaliya ha loo dhaafa meeshuu kala dhacay ha kala dhacee waa qabaa. haddaan loo dhaafayn hala farasaaray declare war nin dagaal declare gareyna dagaal kalaa looga jawaaba inaad tugtugtid maa war sharci darre nin raba inuu kugu haysto how kaana xoog badnayn kuguna adeegayna shaqada iyo jagada waxbana aan ku qabanayn maxaa ka dhowranaysaa hawiya. aniga waxaan qabaa ama dalkaan haysaga tago ama dadka kale deegaanada u hagaagsada hagaagsa. hadda fiiri saciidana xamar uu joogay haddii doorasho la galayo farmaajo wuxuu ka qaadi kara lamaarko axmed wuxuu ka qaadi kara lamaarko principally mabaadiida federalismka iyo mabaadiida doorashada oo integrityga doorashada u taagnaayeen qabiil gooni u helinaya lama arko wax ayaga hadda haddii la fasaxa kasoo gaaraya nimanka oo lagu fadhiyo oo jowhar lagu kufsanayo ayagoo xitaa xoog lagu dhameyn oo beledweyne lagu kufsanayo oo dhuusamareen lagu kufsanayo oo xamar lagu kufsanayo oo ayaga qoorta laisku gelinayo oo wareersan oo madaxweyneyaashoodii la garaacayo wax ayaga waay warhaa haddaada sharaf ku noolaan karin almihi inugu xukalo ogolow adiga isma ogolayd inaad xukuntid dadkii kaloo meesha yimaada inuu xukumo ma ogolo almiin kii kaloo yimaado kuuma turaaye markiiba wuxuu aaminsan yahay wax kalaa maskaxdiisa ku jira. aniga waxaan aaminsanahay hawiye hadduusan isxukumi karin waxaan faraha ka qaada waxaan faraha ka qaada bal meeshan soomaaliya waa qabiil mana laga leexi karo dowladnimada markii halaawda casibida lagu hagaajiya waana ka baxa cabdiraxmed idinka soo dhawo.